tamaahayna ciidanku ilaa Kampoli inay dadka ka celiyaan dadka meel ay wax ku ganacsada waa bir Ramadaan waa iid iyo hawleedii in suuqa la wada xiro ma aha intii wax noqoto in la xiro weeyaan dawladdu meel kasta 9 mitir bay xiratay intii gubatay laba laabkeed bay xiratay waxaa jira goobo ganacsi oo ku yaala suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa kuwaas oo iyagu ka badbaaday dabkii dhawaan ka kacay qayb ka mid ah suuqaasi goobahani badbaaday oo ay ka mid yihiin meherada ganacsi ayaa wali ay albaabadu xiran yihiin iyada oo aan la ogolayn inay cid u gudubto haddaba dadkan oo ka mid ah kuwii goobahaasi ku ganacsan jiray ayaa dalbaday in goobahoodaasi loo fasaxo maadaama oo ay meheradoodii bad qabaan imika majority suuqu kala barkiisa intuu xiran yahay iyo inta bannaan intuu xiran yahay baa badan waayo waxa jira wada haya baa jirta oo dadku wixii wax u soo hareen ay ku qanacsan lahaayeen ay fadhiisan lahaayeen ay wuxuudaa yaro u soo haray ay ku iibsan lahaayeen ayaa jirta waddadiina askar unba ciidan unbaa la dhigay inanka bac yar sito meel yar sitaa meel wax la yar fadhiista ma leh dadkii gebigooda iyo kii wax siday bacda iyo kii kale saas unbay isku daba wareegayaan gubashadu unbaa taay naga dhammaatay qiiq unbay naga baktiyeen weli dhibaatadii bulshadu weli way saameysantay oo weli way haysataan hase haatee dad badan waxaa jira warataa oo meel cidlaa iyo bacadlaa degan dadkuna way soomeeyiin waxaa jira meelo badan iyo goobo badan meherado hortood oo xidhan oo bannaan oo la degi karo dee ma aha inay ciidanku ilaa Kampoli inay dadka ka celiyaan dadka meel ay wax ku ganacsada waa bir Ramadaan waa iid iyo hawleedii in suuqa la wada xidho ma aha intii wax noqoto in la xidho weeyaan meheradahan badan ee barxadoodu bannaan tahay waa in loo sii daayaa intaasaanu ka codsannaa maayarkii oo guddida suuqa loo xil saaray dadka intii wixii wax u badbaadeen mooye wixii waxay u gubteen wixii waxay u baadeen meel allaale meel wax dhigaan ayay leeyihin dadkuna waxay ka cabanayaan wixii wax soo hadhay meelay ku iibiyaan dawladdu meel kasta 9 mitir bay xidhatay intii gubatay laba laabkeed bay xidhatay marka dawladda waxaan ka codsannaa inay dadka iyaga dan yarta ayaa suuqa waaheen ku xoogsan yihiin inay noo furto meelaha aan ku xoogsanno aan ku badbaadno kuwa badbaadinaa meheradoodii loo furade suuqa gebigiisuu kala xidhay deno culays aad u badan baa na fulay annaga oo waxaan ku rahday deemika ilaa todobaad iska bilaa camala meeshii aanu ku ganacsanaynay ayaabaa gubatay hadday gubatay waa Ramadaan dhuhna waa bayl taladana ma haysano sidaa daraaddeed waxaan leenahay dowladda waxaan ku codsanaynaa meeshan maartay xidhan ee laga xidhay ee laga mamnuucay dadka inaan loo furo meheradaha xidhan ee badbaadaya ina kaa digirana hana loo furo waxaan ka mid ahaa ganacsatada bacdiyaalka suuqii waa kano uu cakiran yahay oo goobo dadka ku filanoo lagu ganacsadaa ma jirto marka xukuumadda iyo cidda ay qusaysaba waxaan ka codsanaynaa in ay goobo aan ku sii ganacsanno oo dadka ku filan deena loo sameeyo ayaanu ka codsannaa xukuumadda iyo ciddii kale ay qusaysay dowladdoosaba qaybahan kale dee badbaadina waxaan u baahannahay in dee meel la sii furo si ay suuqu wada shaqeeyo meherado badan oo badbaaday waxaa jira imika iska xidhan dee kuwaana waxaan u baahannahay in dee la furo oo labada suuq ay wada socdaan way wada shaqeeyaan marka madaxweynaha iyo ciddii qusa waxaan ku codsannaa inay loo furaan maxamed xudeyfi CBA TV Hargeysa